مدحوين كحجين كالصومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي قار كمدا قولها وزيرة دا احساب تقرقها ايا كقيب قليل مناسبات اي كو قلن شبينيين سدح بقول يكوبي اللحدان ارضي او كقلن شبينيين شامع دا الفا ugu horeena waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdi Rahmaan Maxamed Maal waxaanu ka hadlay ahamiyadda ardaydan ay u leeyihiin dalka isagoo arimahaas ka hadlaya waxa hadaladiisa ka mid ahaa inay madaxweyne xigeen sharaf weyn iyo tixgelin gaar ah ayay noo tahay inaan maanta nagala soo qayb gasho xafladan qiimaha badan ee dufcaddii shanaad في إثبات جامعات ألفا وطول القطاع صدح بهم يقوم يوم لحدة أرضي وبقيبا سقالية لحدة أيهين ويمل بقيبا قوم يصدق أيهين قبلو وفق الصدى كن يداك لدوين جامعات ألفا ندر ملحوين بفقين وحرق كعدين إياه إلى البرميين dhammaan shuruudihii looga baahnaa ujubinta shahaadada kulaadda ee jaamacadda feristii shahaadadeedu ay tahay mid xalaala saacadda laga bilaabana inay ka mid yihiin inay ka maqan noqon doonaan aqoonyahanka jumhuuriyadda soomaaliya sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaanu sheegay in ay soo dhaweynayaan ardaydan qalajabinaysa waxaanu yidhi aabbaynu ku faraxsannahay innaga dowladdii ka soo shaqaysayna inaa maanta halkan ku qalajabisaan oo aqoontii ay warataan oo jaamacaddeenu ka qalajabino waxaanu leenahay intii ka soo qaybgashay ee ka soo shaqaysayna ewaalidiinta ka mid ahaa iyo macalimiinta iyo maamulka iyo mas-uuliyadda ee qaranka iyo soomaaliland iyo madaxda iyo xukuumadduba dhammaantooda waxaan leenahay jasaakumullahu khayran idinkana waxaan leenahay habalyo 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 dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a golaha wasiirada xubno ka kala socday axsaabta qaranka ee somaliland madaxweyne ku-xigeenkii hore ee somaliland axmed yuusuf yaasiin waxayna dhammaantood halkaasi ambalyo uga direen ardayda ka qalajabinaysa jaamacadda alfa waxayna ku booriyeen in ay ka fogaadaan waxyaabaha ku keenaya dibudhaca ee ay ka mid yihiin qabyaaladda iyo balwadaha gutihii gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo soo gabagabeeyey munaasibaddan ay ku qalajabinayeen ardayda madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici waxaana hadaladiisi ka mid ahaa ilaahay waa mahadle waxaan leeahay waxaan noqotay maanta aqoonyahano ku soo biiray qaranka somaliland waxaan idin jeegayaa guul iyo horumar iyo inaad nolosha cusub ee galaysaan dad u adkaystaan oo wajahaa inaad noqotaan marka labaad inaad noqotaan dad anfaca waalidkii soo tabcayeen iyo nafahooda iyo qaranka soomaaliya maanta wax ku barteen ee nabadgelyada lagu soo tabcay eed wax ku barteen keenay waata saddexaad inaad wax ku badashaan oo noqotaan dad wax ka badelaa dhibaatooyinka dalkeena hagaajiyey ee hadday tahay xafada qabiilka iyo hadday tahay xafada tahriibka iyo hadday tahay balwadaha iyo qaadka iyo waxa qaliyarteedii maata hagaajiyey dadkii ka qayb qaadan lahaa ee dalka qarankan iyo dadka kusoo gurin lahaa akhlaaqad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo sidii dalka loo gaari lahaa horumar Abdiqaadir Maxamed oo Xasan Telefishinka Caalamiga Star TV Hargeysa.